oo ayaka inta wiilashoodii laga qorto lagu laynayo dadkoodii wiil aabihii dilay iyo adeerkii dilay iyo hooyadii kufsada wada yihiin ee ninkii siyaasad u soo jeesta wuxuu ka bilaabayaa gurigeyga maxaa u dana waxa wuxuu ku xijinayaa reerkayga maxaa u dana intaas garaadkoodu kama fagaa arab oo aananku maskaxa xoolaha dhihi jiray inta noo yimaadaan maskaxaha bac noogu shuba aan ku noolaano ee maskaxaha iyo madaxa xoolaha aan annagu sii jirnay ee inay maantay inta horumar gaaraan annaka sidaas noogu digtaan annakaa isku keennay waafi app application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbo joogta wallaahi waxaan rabaa Itoobiya waxay ku socotaa hortooda jid maaratay la garanayo abeyna wuxuu daaweynayaa uu leeyahay dekedo iyo dhul baan rabaa wuxuu rabaa dagaal oo dhul ku qabsado oo Itoobiya ku mideeyo raadinaya oo Itoobiya midnimadeedii waxay la gashay inuu u qabto deked oo inuu u qabto dhul Soomaaliya oo kala Eritrea oo kala Djibouti oo kala halkaas raayigiisa iyo cabirkiisu noqdeen waxa ku soo hartay Soomaalida ee dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato dadka Soomaaliyeed ee degan waxa weeye waxay noqdeen dad laga tashado oo aan talada wax ku lahayn oo dad liita oo shaqaale laga qorto meeshii la rabana loo dir rubahaantii waxaa ka mid ah magaaladii Dirdhabe ee caasimadda dhulka Soomaalida ahayd waxa weeye shalay reernima loo soo dunshi oo reera waxay yiraahdeen annaka caasimadda waa inaan dhaxdanada geysano oo annaku dadka ku xukuno reerkii waxa weeye maantay waxaad ogaatiin reerkii sidaas ku fakaray waxa weeye maantay waxaad ogaatiin Dirdhabe iyo Har hadii laga soo tago meeshiini waa laidinkaga dama yimid haddeen meeshiibaa maanta amxaar idinku haysataa oo maanta kiniisada ka dhisatay oo awood ku samaysatay oo baaba iyo hoog ku dhaxaysa oo in laidinka soo qaxiyo aad maraysa 7 milyan oo Soomaaliya oo dhulka Soomaalida degan ee annakiibaa isqaadila oo 15 milyan meelahaas sheeganaynay 7 milyan iyo bar ayaa dadka Itoobiya ee haysato ay yihiin 7 milyan iyo bar ma qaadi karno rumahaantii waxa uu abay rabaana 7 milyankaas iyo barkaas intuu soo qaxiyo inuu na dhex keeno rumahaantii waxaan qabaa arrintaas Soomaaliya inay ka tashato waxaan qabaa Soomaaliya hiilkeedii oo dhulkaas lagu goobayay dowladnimadanadii waxa dunshay dhulkaas weeye waxaan qabaa dhulkaas dowladnimadeenadii dunshay inaan maanta la dayacino dadka dhex jooga oo nimanka maaragtay siyaasadda sheeganaya Soomaali dhibaatada haysataa waxay tahay ee ninkii siyaasad u soo jeesta wuxuu ka bilaabayaa gurigeyga maxaa u dana waxa wuxuu ku xijinayaa reerkayga maxaa u dana intaas garaadkoodu kama fagaa hadda midaasuna waa midda noo keentay maanta inaan maaragtay annagoo maanta caalamka ugu tijaarsano wax walba oo resource oo wax walba haysana inaan caalamka dadka ugu liitarna la ku tirsho oo marka dadka carabtu faanayso haddeer ka hor waxaan maqlay Saudi Arabia ayaa gabar waxay ku dacweyday nin askari wuxuu ugu yiri Soomaaliyeey na Soomaaliya ayuu u yiri ayay ku dacweysay waa la xiray ninkii maxaad u tiri oo Soomaaliya inay ay tahay macnaha sababta heerkaasina gaarsiisa waa anaku meeshaan isgeynay rumahaantii carab oo aan anaku maskaxa xoolaha dhihi jiray inta noo yimaadaan maskaxaha bac noogu shuba aan ku noolaano ee maskaxaha iyo madaxa xoolaha aan anaku sii jirnay ee inay maantay inta horumar gaaraan annaka sidaas noogu digtaan annakaa isku keennay waxaan qabaa Soomaali haddaan nahay inaan arrintaas booga daaweysa ka galno waxaan qabaa dhulkaas in Soomaaliya loo wada fakaro oo dhulkaas maanta sida loogu soo qulqulayo oo amxaar ugu soo qulqulayso oo qolo kale ugu soo qulqulayo oo loo baabacsanayo loo qaadanayo oo wax difaacanaya aysan jirin oo qolo u fakaraysa jirin oo ayaka inta wiilashoodii laga qorto lagu laynayo dadkoodii wiil aabihii dilay iyo adeerkii dilay iyo hooyadii kufsada wada yihiin waxaan qabaa arrintaas dadka saas wiilasha samaynaya inay inta fakaraan ay u baahan yihiin bacdal nolol qofku taariikh iyo sharaf u rabaa markaad noolaatood caawa baahidii ku haydi kaa baabaado berri waxaad rabtaa inaad faanto waxaad rabtaa inaad maaragtay rag la miisaan qaadato miisaankaas waa lumaya haddaad maaragtay sidaas u dhaqanto marka waxaan qabaa arrintaas rumahaantii in maaragtay dhulkaas Soomaaliyeed Soomaali aan lagu halayn dadka dhex jooga oo amxaar la noolka noqday inaan Soomaaliyu dhulkaas u gurmataan qabaa oo maaragtay sidii loo badbaadin lahaa
هدي دول كاس الصوت شبصدو واحد أقاتين شبوريد بيني ستشرين إيه بدها العلامين أيو بدها نجو كمديهين إيه لقاعدنا أيو ضد كنا جرنا لجو قاعدنا أيو لجو سود حجلي مركز سداس إنا ندرينه وما أنت ضد كاس الدفاع إنه يهين الدفاع إنا قوة كينو وهي اللي إنه مديهين صوماري درين كاس إنا يالا تنقبه